بسم الله الرحمن الرحيم. بشه ديسمبر افرتيده وحمقاله هرقيساء لغفر اياه عروضي ورشدها ومعناه دي هاي الا صوبان ديغو وحسو صارك تلك عروضها وحسو قبقابيي وسارد هرمارنتا مالقشقة يجي ورشدها وسارة المالية أرك ورشدها جمهورية سوماليلاند يجي روبتا قراسقة جمهورية سوماليلاند ورشدها تاسوحو هاي عدود أما وسارة دود وحاي سيقوتا قين إن صوبان ديقان وحصو صار كدالك لغا صو صارو تاسو لدون يجي إن لغو لي ريقل يجي والله هورا الله سيمر يجي وحصو صار كدالك waxaa arwadani kaga duwan tahay arwooyinkii hore ee qaban jirnay in la dadweynaha Soomaaliland iyo duweynuhu uu ogaado wax soo saarka dalka iyo maalgashiga wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland maalgashaday haday yihiin muwaadiniinta reer Soomaaliland iyo haday yihiin maalgashayaal shisheeye ah oo maalgashaday dalka waxaan markaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku wacyigelinaynaa inay si mugle uga soo qayb galaan iyaguna ay halkaas indhahooda wax ku arkaan waxa kale oo aan uga jeednaa inaan ogaano dalka marka aad eegto dhaqaalaha waxa la isku miisaamaa waxa aad soo dejiso iyo waxa aad doofiso inaga maanta xaaladeen halka ay marayso boqolkiiba boqol dibadda ayaan wax ka keenaa taa macnaheedu waxa weeye lacag adaguma dibadda inooga baxda waxaan dadka reer Soomaaliland iyo duweynaha ku dhiri gelinaynaa maadaama nabadii iyo shuruucdii maalgashiga iyo ganacsatadii diyaarka u ahayd ama awoodda u lahayd inay la maalgashato ama la shuraakoodo cid kasta oo daranaysa Soomaaliland inay maanta kusoo dhiiradaan oo ay indhahooda ku arkaan waxa Soomaalidu ku mahmaadaa ninkaad kaba ka talalaso kabiisa leega taa macnaheedu waxa weeye marka muwaadinku dalkiisa maalgashado ayaa ninka kale la kusoo dhacaya eeganaya marka maanta hadday tahay sektorka warshadaha hadday tahay sektorka tourismka iyo hoteelada ee dalka ka sameynay runtii waa wax aad iyo aad mucjiso u ah marka waan soo dhaweynayaa cid kasta oo maalgashanaysa dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan soo dhaweynayaa waan dhiirigelinaynaa waalidiinta reer Soomaalida aan leenahay aynu ka korno inaynu dibadda wax ka keenno aynu dalkeenna maalgashanno soo saarano kheyraadkeenna dabadna ma warshadeyno dabadna aduunka ka shaqeyno sidaas ayaa lagu kaliftay inaanu dowlad iyo shacab iyo ganacsatada isugu tagno inaanu maanta hore soo bandhigno wax soo saarka dalka aad iyo aad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu